الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أنت ويت هاي بيش مارت كوب يتبن وحن ربع إن عن دور قضب حوها وإن عن قضب كلية إن عن دور ريكا إلى حضو قضب كاسي وحكو سهب سنية هاي شركة يعني ميديا آد يا آد وقشرة لو قبتي عد السببا مقعيسو ها شركة بيالا حتى لين إيو سيدا نو أركاني haddii aan qadinto ra'yigayga shirkaasi aan waxaan u arkaa shir lagu degdegay, shir aan laga baaraandegin, shir abaabulkiisu aanu muxuu ahaa waafi ahayn, shir muxuu ahaa yacni ujeedooyinka laga leeyahay ay u eg yihiin inay siyaasad tahay, shir yacni u badan yacni in muxuu ahaa isku hor imaad abuuri kara sida imika uu u dhacay shir iska hor imaad ama la isugu jajawaabayo iska hor imaad abuuri kara oo muxuu ahaa raadka ku haya burburkii soomaalida u dhacay iyo soomaalinimada halkii lagu gaadhay iyo halka lagu soo dhacay oo aan shaki inagaga jirin in jabhada qabaa'il ama jabhada qabyaaladeed ay waddankii soomaaliya sidaa u galeen. Taa waynu ka wada dheregsanna cidda firi kartaana ma jirto. In haddana maanta haddii isbeddel ka curtay Itoobiya, haddii ama geeska Afrikaba, isbeddelkaasi haddii uu nabad ku baaqay, haddii uu isdhexgal iyo wanaag iyo wada noolaansho ku baaqay, haddii inankaa da'da yar leh ee muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu markiiba Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti intaba uu muxuu ahaa lugihiisa intuu kaga degay uu nabad iyo wada noolaansho iyo muxuu ahaa ugu baaqay cid kasta oo nashuushadaysa arrin aad iyo aad iyo aad qaali u ah. Waxay qaali u sii tahay qowmiyadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ka mid ah ee ku jirta ee Itoobiya ka tirsan ayay aad qaali ugu sii tahay. Sidaa awgeed waxay ahayd intaan shirkaa direed haddii sababo lala tegin ama aan la qaban waxay ahayd shir Soomaalinimo qowmiyadda Soomaaliyeed ay isku urursanayso ku tashanayso siday qowmiyadaha Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya ay Soomaalinimo waxay xaq iyo xuquuq u leedahay ay ugala soo baxayso. Shirkaas ayaa ka mudnaa baan qaba in shir direed muxuu ahaa markiiba lala yaaco. Waxaa markhaati u ah yacni maaragtay rag dadka hormuudka ka ahaa waa markhaati cad u ah inaanu shirku ahayn shir yacni maaragtay wax lagu hagaajinayo ee uu yahay shir Soomaalida Itoobiya yacni tuhun iyo muxuu aha wax lagu gelinayo tuhun lagu kala gelinayo. Marka xadiiskii nabiga ahaa yacni meesha tuhunka yacni ku galayso inaad kaba fogaataba muxuu aha ayaa haboon. Calaa kullin shirkaasi wuxuu ahaa shir tuhun badan leh, shir madmadow badan muxuu ahaa ku gadaaman yahay, shir Soomaalinimada aanu fiicnayn, shir Soomaalida Itoobiya degan iyo imika yacni qowmiyadaha la jaanqaadaysa iyo isbeddelka socda la jaanqaadaysa siday xuquuqdooda iyo xaqooga dowladda Itoobiya uga heli lahayd qowmiyadaha kale ee Itoobiya ku noolay walaalaha ee muxuu ahaa wadanka wada tirsan yihiin wax ula qaybsan lahayd kaasaa ka mudnaa in la abaabulo oo laga shaqeeyo oo lagu daalo. Laakiin wuxuu cagta ku hayaa kani uu raad yacni dhabihii Soomaali ku burburtay ayuu raadkeedii ku socdaa waxalla wax faa'iida oo ka soo socdaana arrintaana aniga aragtideyda ma jirto. Waxa weye sidaasaan muxuu ahaa shirkaa ka qabaa nin kasta oo muxuu ahaa ama hadlay ama muxuu ahaa dee kulley jawaaba madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka hadlay jawaabaha markiiba lala boobay halkay ka bilaabantay wadiga arkay halkay ka bilaabantay wataa nin walba wacad looma baahna looma baahna. Soomaali inay noolaatay u baahantay hadduu waqooyi degan yahay iyo hadduu koonfur degan yahay nabad bay u baahantahay, nolol bay u baahantahay, wada noolaanshay u baahantahay, soomaalinimay u baahantahay. Tii lagu soo caanamaalay ragga imika horboodaya qabiilka ee jabhadaha qabyaaladda marka horeba sameeyey yani Soomaalinimaa lagu wada dhuumanayay mid kastaba S baa dhexda lagaga daray laakiin dee jabhad qabiil bay ahayd
waa kuwii kari waayeen inay meel iskugu tagaan oy soomaalinimo xukunka kula wareegaan, way kari waayeen. Waayo nin walba wuxuu doonayaa inuu reerkiisa iyo qabiilkiisa dowlad gaara iyo meel gaara muxuu ahaa uu la tago, wayna dhacday. Maxaan ka dhaxalnay waxba, waxalla waxaan ka dhaxalay oo maanta raasamaalaho la sheegi karo ma jirto. Waxa sii muuqda ee dalkaa ka sii muuqda oo si weyn u burburay waxaa ka sii muuqda waxa weeye wixii dowladihii Soomaalinimo ee Soomaalinimada ku dhisnaa ay muxuu aha sameeyeen unba dalkaa ka sii muuqdee wax gooni gooni loo samaystay oo muuqda ma jiro, ma jiro, mana dhacay. Sidaa awgeed waxaan kusoo noqonayaa qodobkayga muxuu aha shirka dir ee aad sababo lagu qabtay shirkaasi, shir Soomaalinimo iyo Soomaalida Itoobiya iyo qowmidda Soomaaliyeed midna faa'iido usoo sida maahayn. Waa shir muxuu aha tuhun kala gelinaya, waa shir muran abuuraya, waa shir iska hor imaad keeni kara, waa shir aan loo baahnayn waqtigan xaadirka. Shirka loo baahan yahay waa ka madaxweynuhu ku dhawaaqay shir Soomaalinimo loo baahan yahay oo Itoobiya ba ahaatee meeshay doontaba ahaatee shir Soomaalinimo. Soomaaliyana waa looga baahan yahay, Itoobiyana waa looga baahan yahay, Soomaalida dagta. Kaas ayaa wax lagu gaaray. Markaad qowmiyad Soomaalinimo wax kusoo goosato eed wixii aad adigu Soomaalinimo kusoo heshay aad iskula timaado inaad cadaalad u qaybsataa lagaaga baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ku taageerayaa in uu ku dhawaaqay inuu shir Soomaalinimo qabanayo goobta uu sheegayo goday buu yidhi ayuu ka dhacaya. Waxaan halkaa madaxweynaha talo uga soo jeedin lahaa in taariikhda Soomaalida Itoobiya taariikhdeeda inuu raaco, dib u eego, wax walba dhinaca taariikhda u eego, gumaysigu markuu dalka yacni Soomaalidu intaa ay degto Itoobiya markuu ku daray saddex qaybood buu qayb ogaadeen yahay, qaybna hawd bay yahay, qaybna reserve area yahay. Markii dambe Itoobiya ka wada mid noqday si markaa Soomaalidu intaas uunbay degtaa, intaa ayay ka degantahay iyo intii kale ee marka horeba maxaa gudaha ku sii jirta kow halkay Soomaali degantahay iyo deegaanka Soomaali ay leedahay. Soomaalinimo unbaa lagaga hadli karaa haddii lasoo ceshanayana Soomaalinimo baa lagu soo ceshan karaa, haddii sideeda loola noolaanayana Soomaalinimo baa laguna noolaan karaa. Wax ka hooseeya oo laguna noolaan karaa ma jirto. Qolo imika intay Soomaalinimada ka baxdo qolo kale ku biiri kartaana habeenkii xalaal tegey wey, habeenkii xalaal tegey wey. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweyne inuu shirkaa Soomaalida aad iyo aad iyo aad baan u taageersanaa. Hadday ii suura gashana waa ka qayb gelaya. Waxaan ku dadaalayaa inaan ka qayb galo, laakiin waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan usoo jeedinayaa inuu shirka ku qabto, taariikhu raaco halkii xornimada doonka Soomaalidu ka bilaabantay oo awbara ahayd in uu muxuu ahaa jigjiga haddii lagu qabto it's okay, because markii awbare iyo jigjiga isla ogsadeen ayay dhinacyada kalena u durugtay. Xornimada doonka saas ah saase kow waxaan leeyahay shirkaas wuxuu saalix u yahay marka taariikhda la eego, qiimihii ay lahayd la eego, shirkaas inaa barra lagu qabto. Haddii la yiraahdo dowlad deegaanku uu kala fog yahay meel dhexe oo lagu la wada iman karo hal la keeno, gaashaamay nooge goday ka soo durki, gaashaamay nooke iyo tarori meel dadku ay wada gaadhi karaan, taariikhdana u eeg, Soomaalinimada aad ku dhawaaqdeen u eeg. Intaas ayaan madaxweynaha dowlad deegaankana usoo jeedinayaa. Goobta uunbaan si taladaydu ay ku wajahan tahay, laakiin shirka Soomaalinimadu halkiis ayuu leegyahay, munaasib weeye. Shirka muxuu ahaa yacni madmadowga beerayna waxaa lagu daweyn karaa shir Soomaalinimo oo la qabto uunbaa lagu daweyn karaa insha allahu tacaala. Intaas ayaan muxuu ahaa fikirkayga aan maanta damcayna muxuu ahaa kaga hadlo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Madaxweynahana waxaan u rajeynayaa dowlad deegaanka guul iyo muxuu ahaa cid kasta oo muxuu ahaa danaynaysa in Soomaalinimo iyo shirka Soomaalida la isugu yimaadana, waxaan u rajeynayaa guul insha allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.